garab ka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Burco, waxaa si kulul ugu soo horjeesteen go'aan adagna ay ka qaateen saldhigga la sheegay in dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna, inooga soo waramo halkaasi Cabdiraxmaan Rooble Cabdullaahi. Garab ka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani way weelinayaan garabka dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Burco. Waxay si adag uga soo horjeesteen saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu doonayo inuu ka samaysto magaalada Berbera, iyagoo sheegay in heshiiskani yahay mid aan muhiimad weyn u lahayn Soomaaliland islamarkaana hadimo ku ah qaranka. Dhanka kale, waxay garabka dhalinyarada xisbiga wadani oo baaqan dhalinyarada Soomaaliland ee ku kala nool gobollada inay si isku mid uga soo horjeestaan heshiiskani. arrimaha socdaa ee military base-ka la bixiyey marka laga tago ciidanka imanaya wuxuu mugdi gelin doonaa jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u iftiiminayaa in aynu noqon doono maamul goboleed ka tirsan xamar. Heshiiska Muqdisho lagu saxeexay ee labada qof ee madaxtooyada joogaana ay qaateen xaqal qorinkoogu, Soomaaliland ma qabto, sharafteediina maaha, tiilo halgamane maaha, tiin doonaynana maaha. Dhallinyarada Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inta ay gaadhaba in Soomaaliland ay mar labaad u baahan tahay in la difaaco, in la xoreeyo, in laga xoreeyo oo lagu xoreeyo cod, oo lagu xoreeyo midnimo, oo lagu xoreeyo kacdoon dhalinyaro. Kumada waxaan ugu baaqaynaa heshiiska aad ku ansixiseen golaha wakiilada iyo guurtidaad keenteen ee xaaraanta ahaa ku bushaaraysta dhalinyarada Soomaaliland gool wala joogtaba, inuu carab intuu yimaado military base intuu ka samaysto oo Soomaaliland hadimeeyo, aynu halaag iyo hoog iyo aynu gallo waxa weeyaan mugdi. Waanaan aqbalayn heshiisku sheega xamar xasan sheekh ka saxeexay, kaana aqbali mayno. Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno ishuu gambaryahanba ka jiray dalka oo ahaa dalkii oo bililqa ay ka taagan tahay in la soo dejinayo ciidamo sheeye. Waxa kale inuu ognahay wixii ka dhacay golayaasheennii qaranka iyadu dunida oo dhammayna eegaysa ka dhacay baynu ognahay. Waxaan leenahay haddaanu nahay dhalinyarta xisbiga wadane ee gobolka Togdheer, annagu ma ogolin ciidamo sheeye oo la keena dalka, waayo waxaan ognahay dunida dalalkii ciidamada sheeye keensaday in ay masiibo ku dhacday. Waxaan dee taagnaayo aynu warkooda maqlayno, dee aynu ka wada dhegsanahay in maxaa dhahay meelo fara badan la xaraashayo, in maxaa dhahay dowladda Soomaaliland matalan ama xisbigii kulmiye ay meel walba murdinayaan oo afka saa u marinayaan. Waan miyaynu dul qaadanaa in meel kasta la murdiyo? Waxaan ka xunnahay haddaan nahay xisbiga wadani in meel kasta la murdiyo, waayo ummadda Soomaaliland meel loogu shaqeeyo lama helayo. Faa'iidaynu ka helayna, laakiinse taa anigu waxaan ka odhan lahaa faa'iidadu ha ku jirtee faa'iidada laga helo xisbiga kulmiye ka heli maayo. Waxaa ka helaysa ummadda Soomaaliland ha la soo bandhigo oo horta ha lagu wada qanco oo ummadda ha la tuso oo ha lagu qanciyo faa'iidada laga helayo ku jirta. Iyo xukuumaddeennu wuxuu dhigmaa heshiiskii 1988-kii ay wada galeen Migista Xayla Mariin iyo Siyaad Bar ay Jabuuti ku wada galeen ee loogu tashaday ururkii Eslam wixii Berbera ee aan Berbera deegaan u ahayn ee resef area iyo maxay tuulay ka yimid arlaan arlaw lahayn aadeed ma tihidin nimanka maxastooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda ay Berbera ku waxyo loobayaan haddii ciidan soo dego. Ma mataashaan ree Berbera, ciidda Berbera ka hadli karta waa ciidda mafaceed iyo madareeda qaadan karta weeyaan. Cabdiraxmaan Rooble Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Caalamiga, Kalsoon TV, magaalada Burco.